hay'adda kala iyo xabsiga dhexe ee magaalada qarro waxay ka daafurtay dufcadii labaad ee barashada xirfadda gacanta oo ay baranayaan maxaabiista ku xiran xabsiga. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha xabsiga ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Ismaaciil Maxamed Muuse, madaxa mashruuca hay'adda kala, isagoo faahfaahin ka bixiyey xirfadda ay baranayaan maxaabiista. Xirfadan waxa weeye hay'adda kala oo labadii sano ugu dambeeyay ka waday xabsiyada Puntland ee afarta xabsi ugu waaweyn, Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Waxa weeye sanadkii hore waxaa ka faa'iidaystay 200, sanada kana waxaa ka faa'iidaysanaya 200 oo kale oo isugu jira xirfada kala duwan ama xirfadaha gacanta ee kala duwan. Waxaan rajaynayaa in ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan maanta inta lambarka ku bilowdeen waxaa laga yaabaa lambar ka yar inaad ku qalinjabisaan, sababtoo ah waxay ku xiran tahay nin kasta hawlkarnimadiisa iyo sida uu u siinayo mudnaan gaar ah inuu xirfaddan barto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta cadaalad xumada ku xiran hadday jirto in si dhaqsaa loogu dhaqdhaqaaqo hay'adaha u leh doorkooda leh inay arrintaa wax ka qabtaan insha Allahu tacaala. Runtii dhalinyaro waxa weeyaan inta badan hadda waxaa laga yaabaa in dembiyar yar loo soo xiray, waxaa laga yaabaa in badan oo caruur leh inay jidho baa laga yaabaa intiina halkaa fadhida, dad badan oo ciyaal leh oo ciyaalkooda sugaya xaaskoodi baa jira. Marka qof walba ha fakero waxaa dembiga uga imanaya iyo waxaa dembiga uga imanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa idinkoo wax yaqaan ka baxdaan halkan. Sidoo kale Siciid Barre Cali, taliyaha xabsiga, ayaa uga mahadceliyey hay'adda kala iyo midooda Yurub xirfadaha ay ku soo kordhiyeen xabsiga magaalada Qardho, kulana dardaarmay maxaabiista inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Nasiib baad leedihiin, sababtu waxay tahay adigoo wax yaqaan baad baxaysaan. Aada uga faa'iidaysta kala aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa hay'addii koowaad oo xirfad xabiskan u keenta. Kan waa kii labaad, mid horena way keentay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rabnaa inay sidaa insha Allah u waddo. Cabdiraxmaan Shirad Jaamac, agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda, ayaa isna sheegay inay muhiim tahay waxbarashada xirfadda gacanta. Intaanu nahay wasaaradda cadaaladda, aanu markhaati ka nahay maanta in mashruucani uu furmay, waxaan idinkula dardaarmayaa maxaabiista inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina aad inta halka aad joogtaan, inaad ka faa'iidaysataan skills-kan laydii keenay oo ah xirfado aad hadhow idin anfici doona markaad ku laabataan ama aad ka baxdaan jeelka. Qof walba dembi buu soo galay, bulshada ka soo galay oo halkan loo keenay, oo macnaha magaraas waxaa la rabaa faldembiyeediyadii aad geli jirteen xirfaddan maanta aad baranaysaan waa wixii idinka yareen lahaa. Horey waxaa uga qalinjabiyey mashruucan oo ay fulinayso hay'adda kala 50 maxabuus oo bartay xirfadaha korontada iyo weliba faarada.